نيكا استعادو تيو أما دلائسة واحدو أما دبينا وحيرو دومي مايسي وليقيت نيكا حقال داعيو دول دوليلا نقاهلو إسيقي يو دكتون كيس أناقا يو دقنانتيو تاريخ لدو قيت ديررتي يو قال كيت وحامان دورته الحمد لله وفي الله الحمد علينا إن قوت عديه النبر كان نقول نقضي أي تلك أي شافيين دبه لا قدير وحدود دوننا ما شيء تركيا درى من حدود علم ذبي وروا اللودي أنك درس ودك تالي تلا لي حرس أنت ومرة ثانية دارول طلاي وطلاي وحان لا يهرتيه وهمبليه وأي شافي السن الله إنه شافيه وحاول يعاون الذي كرا وانسي حنكرا هرتيه والبهتة وانسي حنكرا مصبيح وحان لا يهي موسى عاو مير كاغو سو لاوانا يا مركه مجنون با دهيت عاو مير كيسو سو لاوانا يا ان شاء الله غوشي وي وانو غارناي وحير با انو دبن ان شاء الله الا برعو با لا سكون بري برعو لا يقدين يا ان شاء الله الله اكبر الله اكبر سومال الله وحالي ديالك واد كوجبتين مانتا هدا وحان اركي ور صحافدي سو سارن اي ليين عيدمدي ميشو وان كسارن عيدمدي سيدت بلود بلو عيدمدي لا بخا ور موسى عيدمدي لا بخ موسى ما أنت لي سوى صو ريسا ما أنت لي موسى صو ريسا مركب وحنا ليه موسى وح ماشي كوه هاري ملي هذا وح ينهاري وين كاين موسى بيحنا سوى قبلنا بقول مركب كتش بيه بقى كتاع جيسة هبين كيو بين الله بالك عولاي رجع بورت اللي قال بحبير كوكسوني بقول بعنت والله أنا لقيت كان كرين حب الله جماعة كان كرو أف الله جماعة كان كرو وح لقيت كان كرين مترتو ما أنت لجوش وح حقتيان قبل لا وضع قبل لا يكوسوا هذا لا وضع قبل لا تجيبها سومالي هلوسوا عليو هل كاسن لا جرب كي أنا وحات تاجن شامع دارة سؤالي ركبت أنا كنت رهيا شامع دارة مركو دجال كبلودي بفجي دي أوجادين بيش أول على أرناي أوجادين إعلان دارها هل هس بنو هل دانتي نو قادين ولا داوي بده هاد الصالي مركا دانتي أصلا نحول مستجد كيس دينا مالو البكيس دينا مركا دانتي كله أنا لقاه شامع أو ما كان تاني قام سومالي لان فرين تانو دريو waxaa u diray ciidamada jabiye dhabarka ka jabiyay baa u diray intaas aan ku filan waxaan leeyahay adeer meeshiina ku ekaada cidina idin iman mayso cidina maatadiina weerari mayso cidina waxaad geysateen gunnimadaad geysateen cidina idin geysan mayso dadkani waa dad goba dadkani waa dad islaama dadkani waa dad xigaala dadkani waa dad aad isqasheen waxaad samaysayeen aad ku kacdeen ku kicimaayaan in saasan idin leeyahay gabadh daarooda inaan ahay oo aanu ahay gabadh hartiya ka dhalatay oo haddana siiba dulbaante ka dhalatay maanta naag intaa ka dhalatay uun baa kaftami karta taa uun baana hadal u furanyahay maanta arrinka faysal cabdibootaan waxaan leeyahay arrinka faysal cabdibootaan wuxuu geystay ii sheeg genocide ama xasuuq dad aan waxba galabsan oo maata ah hooyooyin caruuro odayaal waaweyn abwaano waxaan ku talinayaa iyadan isagana lagu xadgudbin sidaan maantaba loogu xadgudbin in la mariyo sharciga islaamka iyo qawaaniinta adduunka ka degsan waxa u yaalla in la mariyo oo abaalkiisa maxkamad la soo hortaago baan ku talinayaa soomaalina waxaan leeyahay ii sheeg sidaa faysal cabdibootaan maxkamadda loo soo taagayo waa qof kasta oo dulmigaysta loo soo taagayo dulmigu ma raago ilaahay baa guushana siiyey allahu akbar shacabka ACC dadkay la socday siyaasadda waxay balaadfoon u ahaa dadka Soomaaliland oo matelayay iyo dadka Puntland waxay balaadfoon u ahaa shacabka gobolka soo waxay ku hayeen runtii waxay ku hayeen dhibaato weyn maanta waxay gaareen midnimo ay ku faanayaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa halganka gumanoodirka ummadda Soomaaliyeed waxaa dadka Soomaaliyeed ee calanka calankaas oo ay ku dhimanayaan waxaan ugu baaqaynaa oo weysiinaynaa shacabka gobolka Sool inay halka halka ka sii wadaan waxaanu ka darantaa guul ay gaareen 20 sano ugu dambeeyay Soomaaliland waxaan u dirayaa specially stakeholder Mise Bixi waxa u jeedaa in dagaal ama civil war meesha uu Soomaali geeyay dulmigana waa lagu kufaa rasuulku wuxuu yiri itaqu dhulm fa inna dhulma dhulumaat yawm alqiyama Mise Bixi yahay xaqi aad dhibaatadii aad ku haysay dadka Soomaaliland waad u jeedaa in compressment ama tanaasul la timaadi ma ka cusanaynaa oo aad Soomaali ka tanaasushid qadiyadda gobolka Sool waxay u taalaa dadka gobolka Sool halgankaasna way ku guuleysteen adigana waxaan ka filaynaa inaad tanaasushid oo shacabka Soomaaliland iyo dadka gobolka Sool baa u tanaasushid wallahi walaal waxaan u arkaa guuliyo gobonimo wax 8 bilood iyo ka badan la sugayay baa dhacay maanta
وحنا ما هذا إسكال إليه يورت مركز لقي ما دنا واحد عليه هو كان كي إس سي جرادة جماهيرته ودقال كسوب بلو ضي اسمه هذا دقن كوردن يدمان ده كان هذا يدقي إن تذكر إس سي يو أمة الصومالية والله الصومال ما حضر لها الصومال الصومالي ودم با ما أنت عارك تسي ده يتهاي الصومال ما واحد كسوب الله من كرتاس لحسابته موسى واحد عليه هاي مطبع وحكواي ستي شن يتمسن القرع عاردي ما أتنا قوة عادية لاس عانود 15 فبراير وحلا يقص على حبط وحوي 25 فقط سوي ما أتوا ما أنتي قوة عادية لكن لحد فبراير يدنا لاس عانود سيلا يقص على سومالي لقوت سوي بوا حوي رئيس سمات قوت سين سومالي أنا وحلا هاي ما ده حصل حكومة سول الله من يسوي إسلي حساب تم بيكون سول الله من يسوي أو مد السوماليات كم من دقون يسوي الله يفسر عبد بوتان لما مد بس كدر صدوا أهاف حمو يأرد حمو أو ويحي وكتشو جيس قبل كسول يويحي وجيستين لجلع حساب تم شوية توان كسرنا مرك أنت على جاي ما دو غير سول حكومة هم بلين يا سيدي وعنيد أي أولاد غمان أو سول دويين ومحبوس محبوس كنوا وحوي حقوق بلية مرك ويحي مدنيا هاي سيدا محبوس كان لولاد غمو سعي ما تها وحوي على اليو يو وحوي حنون دول سالا وحنوا بلين يا مركز سيدا ولاد غمين بس العبد بوتان واجب كيس على مرسين يا يلا حبل لو كيسن سجوا بني ماله بسم الله الرحمن الرحيم ما عيقو سيدا حسين شامع إن قلس شوقي نيروبي وحن هل كان عاو وجود بلدنا فرحت كل قيب سنة إن غلسية الدراويش تا إن إذا مدى جماهير تا إس إس خاتمه يدمان سومالوين هرتي أردن دارو أردن D5 سومالي وين قولي قبل نمو هيل هرتي وعن لا إنها عاوة وهبين وين وهبين سومالي تاريخ ده كوين وهبين سومالي ميدودي وهبين ريادي صوت كسر الجور ريونا يلا صاف شري وعن لا إنها عاوة وهبين عيد بكرة كان تاي عاوة وأنا هبين تاريخ ده عصي دانتو ماشوا نيروبي وأنا بوت كوين أي تو ألفك وسومالي أردن وركستو سومالي أما قوميتو سومالي أردن أو تبلد كيسا سومالي نمضى iyo minnimada guul insha Allah in wixalka ka dhacay waxaan ugu hambalyeynaynaa jamaahirta madaxweynaha maamulka ee si qaatimo mudane firdhiye iyo madaxweynaha xigeenka iyo baarlamaanka iyo gudoonkoodaba waxaan leenahay guuleysta guul iyo gobnimo qalbiga ummada Soomaaliyeed iyo qalbiga jamaahirta iyo qalbiga dhalinyarada Soomaaliyeed mustaqbalka Soomaaliyeed bay la jiraa aweyn iyo maalin way idin soo jeedinaa guuleysta arinka Faisal Cabdi Bootan waxaan leeyahay arinka Faisal Cabdi Bootan wuxuu geystay in sheeg genocide ama xasuuq in dad aan waxba galabsan oo maata ah in hooyooyin caruuro in odayaal waaweyn abwaano waxaan ku talinayaa iyadan isagana lagu xadgudbin sidaan maanta lagu xadgudbin in la mariyo sharciiga islaamka iyo macayo qawaaniinta adduunka ka degsan waxa uu yaalaa in la mariyo oo abaalkiisa maxkamad la soo hortaago baan ku talinayaa Soomaalina waxaan leeyahay in sheeg sida Faisal Cabdi Bootan maxkamadda loo soo taagayo waa qof kasta oo dulmigeysta loo soo taagayo dulmigu ma raago ilaahay baa guusha na siiyay allahu akbar soomaaliland iyo ina kaahin iyo inta hadhay waxaan u dirayaa iyo salaaban gaal waxaan leeyahay war soomaalinimada cidineyd kama xigto awl ba daraawish baa keentay ii sheeg soomaalinimada iyo halganka sayid maxamed cabdullaahi xasan iyo daraawish baa halka keenay soomaali ingiriis iyaga meesha ka saaray talyaan iyaga ka saaray maanta waxaan leenahay riyadii iyo wixii aad ummada ugu sheekan jirteen beenta ha waa la soo afjaray toobad keena toobadu waa furantahay ilaa naftu halkaas soo gaadhayso toobadu waa furantahay toobad keena madax soo dhiibta laascanood imaada isoo dhiibaynta la soo qaban insha Allah ta'ala bismillaahir rahmaanir rahiim magacaygu waa abdirahmaan abdunuur laba ereban meeshan galaya maanta aad ninki kaftan u furay aniga waay marka maanta waa lagu kala baxay dagaalka horto jamaahirtu way ciwaadaysatay jamaahirta mid baan leeyahay madaxana mid baan leeyahay jamaahirta iyo dib u noqonin wax dib u noqosho ma jirto ilaa oog bayna ban ilaa aynaba ilaa ma taqaanay labadii gaatama ilaa labadii gaatama ay noobalana gabadh falada ka geystay Soomaaliland laascanood aad iyo aad baa loo yahay abaan jaamac ka diyaa ugu dambeeyay Allahu naxariistay jimcadeeda wadintay 300 400 ninka badan baa loogu aaray marka waxaan leeyahay halganka la sii wado 12 ma joogno ilaa aan xuduudeena soo xireen halganka ma joojineyno een beesha harti la mid baan leeyahay beesha harti oo ma taqaanay aad ugu soo gurmatay beelo inta rulmaanta mid baan leeyahay boqonka markii aan ka jabayo boodo markii aan ka jabayo boqonka taagiisa habeenkii wuu bilan laa baalka awlaay ragii buurta dhariga la baxay beerka ogsooni nimanka harti way soo hiliyeen si fiican bay soo hiliyeen gurmad badan bay keeneen laascanood 8 bilood bay fadhiyeen adeemaanta wax qabadkoodi waa la arkay
waxaan leeyahay dhalinyarada dhulbaante waxaan yar dhaliil in ma taqaanay beesha harti way guteen waajibkoodii guul weyn baa gariintay guul weyn 15 sano haysta laascaanood wadanka 15 ka sano adey maanta lagu iloobi karaa wixii lagu sameeyay baqtigoodii waka buuraha wadan dhaawac hadda dhowr boqol bu kor u dhaafay maxaabiis 247 nin baa laga hayaa waa tirabeel wey tirabeel waxaa ka daranba jeneraaladii la qabtay ma taqaanay dagaalka hoggaaminaysay Faisal Cabdi Bootaan ninkii waxa weeyaan madaficda wadan ku hagayay ma taqaanay magaalada xasuuqayay hadda guul weyn way caawa maxaabiista mid baan leeyahay maxaabiis difaaca loo dhaqmo ma taqaanay gunnimada dagaalka la joojiyo hal xaraga dagaalamo hadduu Ilaahay ku idmahayo halgan ku soconaya dagaalku dheeranaya suu garaad ku sheegay garaad jaamac garaad cadal ba sheegay hal mid baan ku darsanayaa insha Allah waxaan leeyahay wadanku hadda madaxweynu yeeshay sidii hore jamaayirtuma waagii hore qabiil baa lagu dagaalamayay marka hadda waxaan leeyahay madaxda ha la maqlo madaxweynaha ma taqaanay Cabdisaaq Firdhiye ha maamulka loo ogaalsamo insha Allah guushii way waanu gaarnay wax yar baa inoo dhiman insha Allah ilaa burco baa la socon bari burco laga qadeynaya insha Allah Allahu Akbar Soomaaliland waxaan leeyahay dagaalka waad ku jabteen maanta hadda waxaan arkay warsaxaafada soo saaran ay leeyihiin ciidamadii meesha waan ka saarnay sideed bilood bilow ciidamada la baxa war muuse ciidamada la bax muuse maantaladiisi waa soo uraysa maantaladii muuse soo uraysa marka waxaan leeyahay muuse wax meesha kugu haray male hadda waxa inoo haray waa ina kaahin iyo muuse bixina soo qabanno wax haray ma jiro allahu akbar allahu akbar assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu magaceygu waa aqsa cabdullaahi waxaan caawa ku faraxsanahay inaan qabsanay gooja cadde haddaan nahay ciidamada acc aad iyo aad ugu faraxsanahay caawa dareenkayga lama soo koobi karo aad iyo aad u faraxsanahay waana waqtigaas xilliga dambe waxa ugu soo baxay oo caawa aan hurdadayda uga soo kacay oonan caawa u seexan ilaa saaki xilliga leesha ilaa hadda dareenkayga aad iyo aad u faraxsanahay maasha Allah waana kumbris Soomaaliland waxa u diraya waxaan maqli jiray Soomaaliland xukuumadda ninkii soo joogsa laga waayay soo jifsa laga yelaa caawa le ahaysan mafanta caawa le ahaysan wada idin haysatee waxa idin leeyahay awalba gardaraan noo soo doorteena guryihiina ku laabta aad iyo aad aan u mahadsantahay bismillaahir rahmaanir rahiim waa miski maadi xaaji ducaale waxaan ugu soo noqday kliipkan horta waxaan halkan ka sheegayaa inaan ahay gabadh daarooda baan halka ka sheegayaa gabadh daarooda inaan ahay oo aanu ahay gabadh hartiya ka dhalatay oo haddana siiba dhulbaante ka dhalatay maanta naag intaa ka dhalatay unbaa kaftami karta taa unbaana hadal u furan yahay maanta waxaan halkan hambalyo uga dirayaa ciidamadayda geesiyaasha baan halka uga dirayaa hambalyo ee aan ku faano ee guusha ii soo hooyay ee daraawiishta raggii diyaaradaha u babayn jiray baan ka dhashay anigu gabadhaan unbaana hadli kartaa maanta intaasaan waxaan ku ku taaganahay wax ila tartami karaan ma jiraan anigoo naag daarooda oo hartiya oo dhulbahanta ah baan halkaa ku taaganay maanta oo aan ku guulaystay oo gooja cadday meel walba oo maanta goboladaydii oo dhan xor yihiin waxaan u arkaa guul weyn iyo farxad weyn oo u soo hoyatay gobolada SSC waxa weeye guusha in badan baan ku taamaynay awalba ma ahayn in laga saari kari waaye laakiin iyagaa loo digay oo Soomaalinimo loogu naxay oo lalahaa guryihiina aada oo maxaan ku dhahday orda guryihiina aada ma ahayn in macnaha laga saari kari waaye markay qaadan waayeen inay ka baxaan oo ay guryahoodii u muuqan waayeen ayaa waxa weeye maanta runta ay runtii timi raggii iska lahaabaana gooja cadde nin walbana dhulkiisa isaga unbaale isaga unbaa u haraya nin kasta awood sheegtay nin kasta xoog sheegtay ninna ninka ma xoog weyna waxaan leeyahay nin walba gurigiisa huran raggii iska lahaaba gooja cadde gacanta ku dhigay saaka Soomaaliland waxaan u dirayaa inay Soomaalinimada qaataan oo midnimada qaataan oo ku soo biiraan Soomaali weyn waxa weeye Soomaaliland dambe oo shaqaynaysa ma jirto waayo laba gobol oo ma noqdaan maxaan ku dhahdayay dawlad ma noqdaan maamul ma noqdaan marka waxaan leeyahay ama maamul goboleedkooda ha ku ekaadaan oo reerkooda ha ahaadaan laakiin waxa weeye waxaan u sheegayaa maalin dhaweyd waxaan halka kala hadlayaa oo kale aan u warbixin u gudbinayaa rag iyo dumar maalin dhaweyd ilahaa oo aniga igu hanjabayay markaas rag yeelato nala hadal aniguna aan u sheegayo lahaa rag baan leeyahay laakiin waa daris baynu nahay darisnimadaanu ixtiraamaynaa inaad guryihiinna ku noqotaan baa xasaan laydinku samaynaya iyaguna waxay yidhaahdeen waad baqaysaan markaad rag yeelato heedhe raggii waaweynaa ee caayayay ee lahaa laascaanood baan kugu imanaynaa waxaan leeyahay maanta ka warrama xaaladda maxaad maanta ileediin baan leeyahay raggii aan idin sheegayay maanta maxayd kala kulanteen baan leeyahay wallaahi taliyaha la qabtay waxa weeyaan aad baan ugu faraxsanahay
وحوي فيصل عبد بوتان وح بدن بهن شبي إن هذا كهر فيصل فلالو إن أفيان كقبل هذا إس إس إي وحوي هذا كهر كقد بدايي فيصلو إن أديكم محبوس طبعا كقو رئيسن دونا لاس عانات تينا ويد عدمان تسقو رئيسنا يا مركا والله وآدي آد من فيصل ما أنت وهو قصلي وياه هنشبه ده هو بدن سجى شيء دين شري أي وحنا نقول لنا ورطة فيصل ده تجوا بهلاي وحوي هرتنا إنه جوا بهم بيموتشين سيدا مركي بلوغو قبيي دركا لوغو قليا لو سودي وي فلالكا وقيستي إنا محان كورا داد قوبة أي قبلة داد دقان بو محان كورا فايسال ومان تاركي مفاهم إيسا مركا فايسال وحان ديه لها فايسال وحرت الدين بيوين باد قشا أو كاقشا قبلة دا إسسي بلسا دادك قبلة داد دقانا وحي كوغو أبال قدين واد عركت بسم الله مقعيقا وحالا يدا هذا علي عبد الجيلة أو كسوغان waddanka Kenya magaalada hadiisa Nairobi gaar ahaan ama khaasatan Islii haddii ay weydiisay fikradeeda ama dareenkayga ama shucuurteeda aad ay weydiisay aad iyo aad ayay u kacsan tahay shucuurteeda iyo dareenkayguba in aad iyo aad in alhamdulillah hadii laga xoreeyay haweydi haysatay sol hadii laga xoreeyo laga dulqaaday wa xamdu mahad in imikay maatadi ku soo noqonaysa in wadanki xamdu mahad Somaliland fariintan u dirayo waxa u diray ciidamada jabiye dhabarka ka jabiyay baa u diray intaas aan ku filan waxaan leeyahay adeer meeshiina ku ekaada cidina idin iman mayso cidina maatadiina weerar mayso cidina waxaad geysateen gunnimadaad geysateen cidina idin geysan mayso dadkani waa dad goba dadkani waa dad islaama dadkani waa dad xigaalaha dadkani waa dad aad isqasheen waxa aad samayseen aad ku kacdeen ku kicimaayaan een saasaan idin leeyahay idinku waxaad geysateen iyana geysan maayaan oo iyagu dhaqan iyo diin bay leeyihiin hoggaanka SSC waxaan u dirayaa hambaliyo waxaan leeyahay hor u soco ilaahayna xilka aad qaaday ilaahayna ha kula garab galo yaan leeyahay dadka uu xusuuqay ee duqeeyay dadweynihii een laascaanood ayaan laamiga intaan ku xidhxidhaan oran lahaa qof walowba ka gooso cadkaaga yaan oran lahaa ها السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مقعي وعبد الله يا أوسان أوكي ميا بسم الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مقعي وعبد الله علي حسن يدل أكون مقعي عبد الله درويش ما أنت درين كي قال مسوي كوبي كرو وحن هلكن هم بليه وقدر يا جودهان سومالي وين een gaar ahaan een beesha harti gaar ahaan een SSC khaatumo een halkan waxaan aad iyo aad iyo aad uga hambalyeynayaa ciidamada xogaga SSC een ciidamada difaaca qaranka een waxaan aad iyo aad uga hambalyeynayaa dhalinyarada haweenka een jamaahiirta een waxaan leeyahay hawl kama daalooyin wali waa hogadii een waxa waa wali la isma gaarin ilaa burco lagu murmo een aad iyo aad iyo aad iyo aad waxaan ugu hambalyeynayaa ciidamada naftood horayaasha SSC guul iyo gobnimo baan idin rajaynayaa garabkiinaanu taaganahay een aad baan waxaan leeyahay u dadaala garabkiinaanu nahay hiil iyo hoo baan idin la garab taaganahay aad baa u mahadsantihiin halkan kuma soo koobi karo dareenkayga balse waxaan idin rajaynayaa guul inta ka badan waxaan leeyahay aan la isdhigan weli waxba inoo dhiman ilaa ay burco noqonayso laascaanood oo kale iyo kasii xun weli la isma gaadhin weli la isma gaadhin weli la isma gaadhin waxaan kaloo halkan uga dirayaa fariin community-ga ee SSC meel kasto ay ka soo jeedaan shidaalka lagu soconayo iyo dhiiga la bixinayo waa inaynu ka qayb qaadano waa inaynaan isdhigan waa inaynu hawsha sidii hore iyo si ka badan aynu u wadno asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu bismillaahi raxmaan raxiim magacaygu waa sayid bashiir cabdi
waxaan joogaa magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya. Runtii caawa aad baan faraxsanahay xilligan oo la maraayo saq dhexe. Waxaan xilliga aan u soo jeedno oo aan u taagnayn waa farxadda iyo guusha ay xaqiijiyeen ciidamada xaqudireerka ah ee mataqaanaa maamul goboleedka Khartoum State. aad baan faraxsanahay caawa, waa arkaysaan sida loo dabaaldegayo gadaashaana wax ka dhacay, waa arkaysaan aad baan faraxsanahay. Marka dareenkii aad buu kacsan yahay, waa hambalyan halka dareenaa. Waxaan leenahay mataqaanaa ciidankaas guusha ay soo hoyeen, waan ku faraxsanahay. Guusha aad saaka salaadii wax soo hoyseen waxaa laga dareemay magaalada Nairobi iyo bariga Afrika oo dhan baa laga dareemay. Maxaa ahayd meel walba waa laga dareemay, meel walba daafaha adduunka oo dhan waa laga dareemay. Waxaan leenahay ciidanka ha socdaan, guusha ha sii wadaan. Mahadna waan u celinayaa ciidanka iyo maamulka iyo garaadada oo ugu horreeya garaad jaamac mahad baan u celinayaa, iyo maxaa ahayd labada garaad jaamac iyo garaad mukhtaar iyo dhammaan garaadada oo dhan, iyo madaxweynaha maamul goboleedka Khartoum State madaxweyne Cabdulqaadir Firdhiye iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo runtii saaka dagaalka hogaamiyey, maantana maxaa ahayd duurka ka khudbeeyey og. Maxaa ahayd aad baan ayagana ugu mahad celinayaa, halkana waan ka salaamahayaa. Dareenkayguna waa ana waxaan kasoo jeedaa dowlad deegaanka Soomaalida, maxaa ahayd ogaadeenya kasoo jeedaa, waxaana in ogaadeena. Laakiin dhulbaante waa walaalaan nahay, waan wada dhalanay, guushooda aad baan ugu faraxsannahay. Intuu dagaalku socday 15 sano ee Soomaaliland gooj cadde haystay iyo 9 bilood ee xabada socotay, waan u garab taagnayn af iyo adib, waan u garab taagnayn si kastoo u garab taagnayn, waan u garab taagnayn si kastoo loo garab istaagi karaan, waan u garab taagnayn. Marka maxay anigu waa nin waxaan ogaadinah, laakiin dulbaante waa walaalahano. Anagu marka Ethiopia la dagaalamaynay xabada lagu socotay gabaad bayno ahaayeen ayaga, maxay ahaayeen markay maamul goboleeda kale Soomaaliya waa dadka kaliya ee gabaad noo ahaa mataqaanaa inoo soo dhawan jiray. Anaguna maanta maxaa ahayd waxay noogu leeyihiin xaq inaan garab istaagno oon la faraxno, wax kastoon awoodan inaan la garab istaagno xaq bay noogu leeyihiin. Soomaaliland, horta Soomaaliland waxaan u dirayaa maamul goboleedka Soomaaliland waa maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya, maamul goboleeda Soomaaliya ka mid yahay. Meesha way ku jabeen, way ku fasilmeen, Muuse meesha way ku fasilmay. Marka waxaan leeyahay inta dambe iskaga baxa, wixii maxaabiista wad qabsateen soo daaya, siinuuna maxaabiista inaan igu sidayno, meeshaana iskaga baxa. Anagu dhibkaad geysteen laynii geysan mahayo, dadkan waa dad walaala ah oo ilmaabti iyo mataqaanaay ah, waxba laynii geysan mahayo. Meel taaka aad dhulka oo harti ah haddaad ku jirtaanna ka baxa, iskugu taga Burco iyo Gabiley iyo waxaa ahayd iskugu taga Hargeysa, waxaa ahayd nabaddan ilaaliya, meeshaana ku ekaada. Wixii 30 sano aad u dhoobayseen lahaadeen dal madax bannaan baan lahay, weligiin leen aqoonsan mahayo. Gobollada waqooyi maxaa ahayd Soomaaliya waa 5 waa Koonfurta iyo gobollada waqooyi Jabuuti ogaadeen iyo NFD. Gobollada waqooyi oo Sool iyo Sanaag iyo Cayn maqantay Hargeysa iyo Togdheer cid aqoonsanaysa ma laho. Laba gobol baa isku soo hadhay, labada gobol calanka buluug ee laga taagay dibaha looga taago, maxaa ahayd Soomaaliya ku soo laabta halkaas. Soomaaliland saas baa qasan u dirayaa xildhibaanada hore u sheegay inaan dhulbaante laga adkaan karin, dhulbaante Ingiriiska ka adkaan waay. Soomaaliland xildhibaanada sheegay, xildhibaan Maxamed Abiib oon halka salaamahayo iyo xildhibaan Axmed Khaliif ayaa hore u sheegay Muuse waxaa la dhahay kama adkaan kartide, Muuse tag musiibana reeb, Muuse maxaa ahayd wareeji xilligaada ugu dhammaaday. Soomaaliland labada gobol ee aad ka taliso Togdheer iyo Maroodijeex calanka buluuga dibaha looga taago, dad umana ku wareeji. Gobollada waqooyi maxay Soomaaliya ku laabteen, waa meesha markii hore gobonimo ka dhalatay. Dhulbaante walaalahayna laga adkaan karin, xabad lagama adkaan karo, af lagama adkaan karo, wax laga adkaan karo ma jirto. Maantana guusha way xaqiijiyeen labada gobol ee ku soo hadhay, labada gobolna dibaha Soomaaliya lagu soo celiyo. Halkaasaan leh garabkaygana waxaa taagan Jaamac Dheere. Su'aal yaro kaftan aan ku darayaa, Jaamac Dheere markuu dagaalku bilowday wuxuu yidhi ogaadeen beesha aan walaalahanahay ogaadeen laan dheeraha hal hees bay hal dhaantay noo qaadeen oo la dhaawi wuxuu yidhi dhasoolay. Marka dhaantaasaan wuxuu yidhi masaajidda ka sidaynaa, meel walba ka sidaynaa, marka wax dhaantay kale hanaloo qaado taawaxa uu meeqa dhaantaan ii qaadno. Marka horese dhammaantii aad baan idin salaamayaa, anoo ka jawaabaya ugu ku bilaabaya saaxiibku su'aashiisa. War hadda 12 way sii mareen, kuwa kalena way ka sugneen insha allah. Dalku baasha wada leeyah, waa lagu wada daaranaya insha allah. Marka ugu horreysa waxaan halkan dhammaan ka salaamayaa shucbaynaha ummadda Soomaaliyeed iyo dadka isugu soo baxay, gaar ahaan waxaan salaamayaa dadka harti ama daarood, aad baan uga salaamayaa. Laba farrimood kaliya aan ka diray, anoo halkay waa gaaban yahay, waana gaagaabsan yahay. Labada farrimood koo, midda koowaad waxaan u dirayaa Muuse Bixiye tiimkiisa anoo kale reebayn. Horta waxaan malayn waxaa arkay Soomaali umadanayaa odayga inaa bootaano intuu lumay rasaas intay ka tirabootay qarixi wareeray soo ambado ciyaalka xabad ruxsaa la soo qabto xaggaan joogaa uu leeyahay daadar uma naqaan ali kaala guri aad wallaahi billaahi tullahi horta hal midaan ka xumay caawo ilaahi ba
أني عاو هرت هلك مدان كحوم هاي وحيت هلك مدان عاو كحوم هاي وحيت أني إن فيصل بوتاين عن نورك وارغورت أنا مرهبين ميت كيس يدور لوين لا يكين عربي ورسو بروفايل كيس فيس دقيسو أنا مرهبين ورتين لقبته نينك هيسك كو واقو على مسكنا الغبطان إن الغبطان ما هين ميت كيس إن بروفايل بيكتشر سنة صوص إن فيسبوك سارتي أنا وقته شنيه لكن واحد ليسين إما لهن تيس واحد من الدون ملين يا حتى وحالة إن شاء الله عيال وحالة مرت نورك حلقة بلا روب كشرو وحرا إن شاء الله إنه دامي وحراها سول وحراها سول كوا بارس إنه بيها دامي يا فيصل فيصل بوتان إن شاء الله دلوقتي كده أفر تهدم وحنا بلن كوا هذا يا هلكن وحنا كبلن كوا هذا يا وحنا كبلن كوا هذا يا إن شاء الله إن عارف دوتان سو سو أفر تعود كسر عشان هم من سهرين وعيال كوا دامي يا كي كله سول موسى بيحنا وحاله فيصل وحاله يري ورالك الله يري سو قيسو walaalka xalay xalay nin walaalka loo xiray soo qaystay alee muusa bixow faysal bootan waa arataa adan next weeyaan adan ku sugeena insha Allah waxaad qaadana waa leedahay een aad iyo aad baan u hambalyeeyay dhamaan een dadka guusha soo yeeyay oo garaadada aad doono salaamaya shacabka aad doono salaamaya dhamaan tin insha Allah guusha waxaan leeyahay waxaan kala u sheegayaa Soomaaliland iyo dadkaas SNM waxaan u sheegayaa maanta dagaalkii maanta bilow yahay maanta bilow yahay dagaalkii insha Allah weyna waa su dhimanahay موسى ينتع دينا وصو حرين دونا ولي الله سعونا حتى مكين هود قبوه لن قلنا إن شاء الله ولي قول ما إذن ليه بسم الله الرحمن الرحيم مقعي ونستيح قراسي الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر فرحة دي ذو الله أكبر ومقعي إلهي ومحاوي أن حصي فرحة دي ورت اللمس وكوبي كرا هذا الكهدو ما أنت يقدر مو وحاوي هذا الكهدو ما أنت يقدر مرالي هذا وحامان دورت الحمد لله وفي الله الحمد لله ناي إن قوت عديه نمر كنا نقول نقضي أي تلك أي شافين دبه لا قديرة وهدود دوننا ما شيء تركيا درا ما هدود علم ذوي وروا اللودي قال نك درس وذاك تالي تلا لي حرس أنت ومرة ثانية دارو تلاي وتلاي وحان لا يهرتيه وهم بليه وأي شاف السن الله إنه شافيه وحاول يعاون الذي كره وانسيحان كره هرتيه قلبه أنت وانسيحان كره موسى بيحي وحان لي هاي موسى موسى وعاو مير كاكو صلى وانا يا مركا ورا مجنون بعد هاي عاو مير كيسو صلى وانا يا فيصل عبد بوتان فيصل عبد بوتان وحال الحمد لله يا فيصل فلالوين وعاو ورايسانا يا وهاستيفو وحال لنا ما توانو سي سينمالي او شرف كده انت يا ورطه محابيستنا رونالد بغيتانا و شرفت إلهي ونسيي أنا كودارا هذا شرفت إلا نسيي وهي وكرامان تك دير هاي وهنا كان تك دير هاي وحن لي هاي مركا تلك أيوة هالك كسي وذا وحنا بلنا برعاء إنه بلنا وبفرنت هاي قرتي غير تلك برعاء إنه بلنا والله يستنى أنا كوكن عين معاك لما يجي عاود شو كتن عينا يوحى يو أنا جاي أنا مقشينة وأنا مقشيسان برعاء يا هرجيسة وحن لي فيصل نقل هذا سمالن dadka Soomaaliyeed halka jooga waa dad sharaf leh oo ma gafayno laakiin xukuumadda ha dhacdo xukuumadda ha dhacdo muuse bi ha dhaco qulbahanta ha guuleysto harti ha guuleysto waraxmatullahi wabarakatuh magacaygu waa xasan kayse jaamac waxaan ku suganahay magaalada nairobi maanta waxaan ku faraxsanahay guusha reer ssc ay gaareen meel kasta ay joogaan dal iyo dibad hunadii iyo muuse biici iyo kuwii xulufada ay soo raacay sidii daadka loo raaciyay waxaan leeyahay idinku maalay idinku maalay idinku maalay guusha way sii socon doontaa insha Allah burciyo barbarana dhulkay tagi doontaa in dadkaygii tashaday isku furnaan in dadkaygii tashaday qalbiyadii la isku furay saadiga qalsadigaa gaarsiiya in dalkaygii midoobay dowlad qaran ka dhalatay saadiga qalsadigaa gaarsiiya in laas caanood calankii SSC ka babanaya saadiga qalsadigaa gaarsiiya waxaan leeyahay digi fihima shalay ilinta fihima quuta ka dhacday waxay noqotay baasiin lagu gubo Soomaaliland iyo meel kasta ay joogaan waxaa la yaa ciise soo socda waxaa la yaa habar awal soo socda la isma gaarin burciyo barbare ka dhici doonta insha Allah xabaasina waa inoo burciyo barbaro bismillaahir rahmaan rahiim magacaygu waa Suleeman naxaq soo yeeyaa dhinacaas iyo Puntland guuliyo gudmiyaan leeyahay raisisi saasoo tahay daraawishta meeshan maxaa fiirin ugu dirayaa ninkii ahaa oo dibigii ahaa oo magaciisii Faisal
iyo mid kale waxa uu hambalyeynaa adeerkayga Cabdirashiid baan inta uu hambalyeynaa oo halgamaa aha taasoo tahay maxaa leeyahay gool iyo gumiyaha leeyahay anoo kusoo difaacay dareenkay waxaan ku cabiri karo maxsi karo aad u faraxsanahay guushi SSC ee gaartay wax badanaa sugaayay meesh faatixa laguma qabsanin qori afkiisa laga qabsaday aad aan ugu faraxsanahay guusha ee gaareen anigoo ah goor mareexaane oo ku faraxsanay wax badanna waan sugaayay tanoo kale maanta inaan arko in adeeraday meeshe ka dagaalamayaan awood waa u lahaa waa inaad tag laakiin waa jeclaan lahaa inaad tago waxaan leeyahay muusan fiixii waxaan dhihi lahaa meeshaas iskaga joog waxbaha geli dibna ugu laaban garaadka mar horuu ku sheegay mar labaadna ku masaxna guuldaradana qaado haddee taas noqotana anoo inta kaaga imaanaa baa goojacda ku imaanaysiyaad siyaad bar guushii horuu soo gaaray aan ku tusinayaa mar dambena waa arkaysaa